بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواذا ما يرد جانال تو ولا لهيقا تشعلا ميلو البعدو كنوشين وحان تشعلا انا عافي ما تخطينو وان اذين تشعلا وان اذين سلام السو دواذا رجدينا بالكانيتين وحاكو ججرانا ان شاء الله بردو بردو دا سيار ايان سمي ربا او تشيس ايو اسبيناسي ايو حلقو سمينا عرور ترونهاتي ايادي اغفي عانتا ولا لهيقيو باشان يرنا وحيقا عاويسي بردو دي لوسا عمسي دحسا عاوستاك سنالا اي فوضيسي ما شاء الله تبارك الله اونلاين كاك ايبسدي اونلاين كاك قتاي بابا هل ادي ادو فيعن غير ولا شيء كسو اركاي خير الله سيه مرك ما شاء الله بردد يحسا علم هو سو سمينا بردان وا عيرين ما بسلوه لا سوده سليده لكن لو سو دبا ان شاء الله وا بردا عادي عيرين اه وا جرجرا مركا جرجر كديبا او حبينا ان شاء الله تعالى وا ها واي ان ولا لهيغا جعل هي ادونك دافيس ميلول باك جوكتي رن هانتي ادي اد ادي كغه سو داهي كرال نوقده مشغول.com كديب الحمد لله اسكو سو لابناي ان مركا waxa sidahay walaalaha ugu faayide ilmaha butac kuskus ha u noqdaano marka inkasta oo iska fiicneen caatada caafimaad ay ku qabaano in ayilkana caafimaad Allah ku siiya Rabbi insha Allah laakiin protein way vitamin way walo baahay insha Allah maasha hadan waxa ku jira basal yar aan qado ku karsan rabo basashaas hal hore le marka geedkan soo bixiyo waxo dhan hore u hagaajista si ay igu fududaato ruanti insha Allah sidoo kale sambuuska aad ay ku anfacay maba ku daahaysid bajaraga hore ka siineysa basal sambuus ay nooc qudaar asalaatada ma ka caajisaysid maasha Allah geedka aad iyo aad ugu bagay een waan hol fudeeyay nadiif guriga dhasaxma ma kaaga dhigaayo maasha Allah ahbaabi marka walaalahayga aan jeclahay maanta faa'iidada idin hayay ayay ka mid tahay een ashadi ilmaha oo fududeed bardayar aya la isku soo daraya ilmaha ka mid diidayaan way cunayaan ma sha Allah araf walaalaygaan jeclahay waaka samark saane noogu soo dhamaata waakana isbinasi ambika la costo sa u taqaanid insha Allah wadanki waa laga helaya costo ataalo insha Allah taala ayda soo jarjaraneena marka soo jarkadiina waa iska dhaqaya bardada intee ii shiil meesa si ayadan iigu sii jajarnaato run ahaantii isbinaasiga waxyaabaha greenka ah yani cagaarka oo dhan aad ayay u fiican yihiin caruurta een ma dareemayaan cuntada markaad ugu dhex kirisid ma ka dareemayaan haddana caloosha ayay u sifeenaysaa waayo bir ayay leedahay waa sidii feerad iyo kale een walaalahayga aan jeclahay waa idii xiisay meel walba adduunka joogtiin farxad iyo gobnimo iyo wanaag iyo sharafii ciisi ku noolaada aad iyo aad ayaa wanaag iyo xishmad nooga dhaxeysa maalmaha wallahi waa mashquulay mashquul aan arko oo wiliiba nafteyda aan ilaabi rabo u ku sii dhabyahay insha Allah marka already maskaxdeen la dejiya fiican waxaan rawaa relax yar inaan qaato relaxigaas ayaan ku qaada karaa he my rajo insha Allah meesha waxaan ka soo afar xabo oo kun aan babayd saa u taqaanid aan u ku taana ku soo darsaneena walaalahayga aan jeclahay afar ta xabo kun aan ku soo darsaneena aan kadib ukunta maxayno sahli hadii ukunta aan rabin hata iska dhaaf bardhada u shiilo saliid ku shiil cuna caadi normal qof walba wixii dhibaay ha iska dhaafo insha Allah maskaxda laga xisaabtamo maskaxda laga qiyaasto wax walbo insha Allah taala wax waaye in qof walba wixii dhibaay isa og wixii ilmiis dhibaay wixii ilmiis u fiican marka ukunta dad ay dhibeysa jiro walaale igraal ahaada ukunta qofki dhibaayo bardhada kaliya insha Allah iska siista ilmaha way ku naxayaan way ku qurux badnaanayaan cusba yaraan ku soo daray inkastoo bardhad aan cusba wax la dhahaano ku shiilin sababtoo ah dhacaanka ayaa rabaa inuu dhanaan u noqdo een waxa ku daraya caanaha creamka caana walbo cream ah heesati ku darso creamka aad ayuu carfinaya hadii caana cream ah heesan ha isku mashquulinin waxaad raasata caanaha caadiga gurigaada yaalo laakiin habadin way caanaha creamku way adag yihiin waxa caana cream loo dhahay aana kala iska badin hadaad ku darsanayso sababtoo ilmaha markii aanu ukun barado la isku dar maasha Allah protein fiican ka soo baxayo cunugaad maanta siisidna maasha Allah saddex maalin kadib hadaa siisid weeg laba mar ama saddex mar aad ka siisid qurux ayuu ku soo baxayaa okay isbinaaska aad soo jarjarana ama isbinaas hadaa kar waya lagu qaslaya waa kana waa soo diyaariyay kadibna weelkii aan ku karin lahaa saliid yar soo mariyay baradadii waatana saliid ayaan ku soo shiilay barda si saliid loogu shiil leeku soo shiil caadi waay waxa sadaha ku mashquulin gabdhaha saliid caadi ah lagu dubay sida sambuuska loo dubay marka waa ka saa bardhadii marka hoos aan dhigay aan ku raseeyay arday oo kala u safay kadib aan xakor ugu daray isbinaasiga isbin ismiya mas isbinaashi alaay xalwaata koostadi af Soomaaliya bujeedabe koostadi waa tahay ku soo daray jiis yar
جيسكاس يران كسو درا ان شاء الله ان واتاسا waxaa hadaan la kirin la isku maqsibi kara ma aha caadi yaa maasha Allah kistaan yaristan ku soo diray waxaa rabaa hadana ardayn kala soo safaa baradha kalaan ka wada sida ardaydii kala u safaa waxa dhan kadi waxaan ku soo shubaa hadana waxa ku soo shubaa alaabti koro waa intaas oo kaliya wax badan ma so easy ah aadi u fududa waa intaas oo kaliya wax badan ma aha insha Allah hadana alaabti kala kor ugu daraa hadana waxa kor ugu daraa jiski إن شاء الله وانتاس ولا لهيك عن شعل هاي وانا عنت فضود ويفضود ده هاي وين حنا وين عسرية فضود المه آدي آد وقف فضود عنقي وح كديد وحيابه آد كديدة سانو كله هذا وقص سميست فرنك أقول سيد عم بديكس إسكو دبال آد كوس سميست وحوس وبحاس إذا أضاف أضاف وسموس وحاس تدبو كله لك وقصينه صح ير وحو ملينا إن برنك وقصو إيه بيسي ما شاء الله ما شاء الله إلهي عرورتها نبرك إلهي نودست أنت هيستا الله الله أودست أنت هيسن يا رب إلهي هسي يوي إيمانا يا مالين بي إيمانا يا رب تعز سكريان هداد إفك سارنتا إن شاء الله قبر أول ما جلست ولا عليه عن شعل هاي الله بريجة يدعى إلهي اللي جمد داله إن شاء الله دعاء إلهي هلا بديو وحن لا هاي الدون كمال والباك ينوشينا وان إذا حيس ولا عليه عن شعل هاي فرحتك نولا ذا إنك يا عرورتينا يا سوجتك هنا إن شاء الله أنت هيسته أنت هيسن إن شاء الله جوري ونكسن أو فرحت قبى عرور ونكسن أو فرحت له ما شاء الله ما شاء الله هذه كوجها شراب الماء يعني تيجي قن ضهر إنه هاد شراب ده أنا ربعينا إذا كيف هذه جار هان هير سوماليا هير سوماليا مال والبا أفك سومالي لو واحد له سومالي مركان جوجا الماء ولا كي كان وحوق بدنا سوي جر حد يجر لوجها إيه قبى أنا كنا ما دحين قبنا صابته فركن كسيجر حوق فركن كسيجرني لكن ما شاء الله مركان إما ذو حاب أركا سلين قالوا سينو يا وحدا فكرة في عواد ده كان وينك أخل بدي موكتة بيها بتصانك بيها إنها بتصنوات markaan arkay dadka inay ku siinayaan saliinka aan waxaan dhahay walaalahay waa inaa ugu faa'iideey maalin walba waan ilaaba laakiin insha Allah maanta qadarta dhacday saliingadaas ilmaha u soo qaata farmashiyaha ku siista farmashiyaha driskiin laami ku yaalo halaga soo qaata insha Allah walaalkay kan ugu xoog badan walaal dhig jir ee qaba cunugan aa cunuga qasab san ku keen jir sharoobada laakiin hada cunugo faraxsanaa siine akhwaati sasas kuugna insha Allah saliingadaas aad iyo aad ay idin anfaceysa waatana baahashani way noo soo baxday ma sha Allah way soo bislaatay way soo baxday had waa jareena oo fiirineyna say noqotay wax yar ee qabowday laakiin aad uma qabowbin insha Allah waa iska casriyeysanayaan waa shanti galabnimo habeenay oo egtahay 12 saac aan bashanti saa u taqaaneen insha Allah way u soo baxday sidaan ku soo baxday waxyaabo badan oo si fufudud aan u sameey abaayaal ila qaybsada jiro insha Allah waxaan jeclahay ilmihiina inaan ugu faa'iideey doontiino oo ilmihiina waa ilmahayga ما شاء الله إلهي هنود استعرورته أنت حنوسن يا رب إلهي هعافي أنت عاف ما تخبتن إلهي أسي هذيو إلهي سبحانه وتعالى وحكبر يا عافي ما تمام إيه مال والبدوني ذكا قنو الشينو عافي ما الله نو أماسدو أنت هي ستالا أسي هذي أنت هي سن يا رب إلهي هسي عرور عافي ما تقطو أو أدونك كركيسو كل شرفتو كعزيسو إن شاء الله waatana baash saani ku soo baxday ruanti kor jiiski waay hoosna adduunki qudaarti ku raseesan masha Allah tabaarakallah ku soo baxday barakallah ilaahay ha u daaweeyo saqiirahaana insha Allah inta cuni doontana ilaahay ha u daaweeyo inta sameysan doontana ya rabbi caafimaad ay ku sameysto ilaahay u saamaxo insha Allah taala walaalahay aan jeclahay waxa idin leeyahay meel walba dunida kaga nooshin ka faa'iideysta rajadiina imaatay maay rajo waa rajada ummada waa rajadi dumarka u taagan tahay ruati madacayso insha Allah rajadiisa u taagmata way horan u soconayna waa guuleysanayna waxaan nahay hal far waxaan nahay hal dad insha Allah taala oo muslim kasii ah ma sha Allah walaalahay aan jeclahay guuleysta farxad ku noolaada farxad ku cabeeya farxad ku cuna insha Allah taala kubi oo salaadood iyo soonkooda iyo sakadooda soo xasuustan Allah naga dhigo oo meeshii loo wada qiyaamaha naga horeeyay iyo eelkana sugaay soo xasuustan Allah naga dhigo Allah naciifiyo insha Allah taala walaalahay meel walba joogta isku soo duceyno waata saac sirihi yar saas ku soo baxwaan ila qaybsanaaye ilmahayga aan jeclahay oo dunida ku nool aanu ula qaybsanaa in caafimaad ay ku cunaano insha Allah
masha allah tabaarak allah walaalahay aan jeclahay anigoo ee muniiro abshir cismaan my radio channel 2 maxaa idinkaga tegaya rajadiina waa rajadayda walaalahay aan jeclahay siningidaas laga faa'iideystay ilmaha xoog sharoobada lagu siinay.